guddoomiye waxaan kaga ku weydiinayaa un arrinta buugga de waa arrintii waraaqaha codaynta halka war marka haddaad ii soo koobto waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ku heshiisanayo arrinta waraaqaha codaynta axmed buug anagu waxaanu dee u aragnay markii hore buug si khaldan buugaag in la soo daabacday waxyaabo dheeraada doorashada ayaanu tuunka iyagu ahaa buug cid soo daabacday cid lahayd midna warmaanaan haynin maalintoona de komishankoodagooda wada fire laakiin hadda markii aanu anagu buugii tusnay ay baadheen waxay noo xaqiijiyeen saduuqii arrintaasi ku jirtayna waanu eegnay waanu furay marka nambarka buugga iyo nambarada buugga ku jira way is yeesheen marka waad ka heshiisay soomaa arrinta waad ka yidhi guddoomiyuhuna waan ku heshiinay arrinta buuggaasi markaasoo sanduuqii baa la furay sanduuqii waa la furay buuggan inuu ka mid ahaa buugaagtaas way ku qanaceen inuu buuggoodii ahaa oo aanu ahayn buug forgery maxaad kale ku heshiiseen waxaad kale aad sheegtay inaad ku heshiiseen in dib aad u soo celisaan shaqaalihiinii waan ku heshiinay in dib loo eego oo loo tiriyo gobolka banoodijeex gaar ahaan degmada gibiiley iyo degmada hargeysaba waxaan kala codsanay in dib loo eego dhammaan gobollada jamhuuriyadda somalilan jawaabtiina ka sugeynay marka imaka safgarad baa gaadheen maxaad dadweynaha oranaysaa dadweynuhu werwar bay qabaan cabdiraxmaanow dadweynaha waxaan leenahay hawshii qaarna waa la bilaabaya intii kelena jawaabtii iyo tixgelintii waxaan ka sugeynaa komishanka marka sanaadiiqdan barodojeex iyo saaxil iyo aad ka cabanaysee gabiiley u badnaa iyo berbere iyo madib baa laydinku furaya mise waxba ka heshiisan in la hubiyo gobolka barodojeex waa la isla garanay in maanta la bilaabo kuwa kalena waqtiga la bilaabayo aa ka sugeynaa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 
ilaa horta cabashooyinka iyo codsiyada la dhameeyay.